barnaamijka caawa waxaan idinkugu heenaa sheekooyin badan, balse sheekada ugu horeyso aan idiin soo qabto sheekadan waxaa inoo soo diray wiil soomaaliyeed oo ku sugan waddanka Jarmalka oo lagu magacaabo Dimka Xaaji Baraango. Sheekadani oo ah sheeko aad iyo aad u fasal badan ayaa ahayd sida tan: waxaa jiri jiray Soomaaliya wiil Soomaaliyeed oo websaytkeeda geliya waraaqaha amartaasida ama hambalyada arooska waxyaabaha la midka ah websaytyada lagu daawaco ayuu lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu yidhi waxaa loo soo diray warqad hambalyo aroos ah. Warqaddii hambalyada arooska ayaa waxay u qoreen sida ah, waa sida uu yidhi: waxaan halkan farxad hambalyo aroos uga diraynaa maamo heblaayo heblaayo iyo aabe hebel hebel iyo maamo hebel hebel iyo aabe hebel hebel. waxaa kaloo hambalye gaara dirayo dhaktar hebel iyo dhaktar hebel iyo dhaktar hebel iyo nabadoon hebel iyo ugaas hebel iyo caaqil hebel. markaasayuu yidhi ninkii warqadda qorayay ama yarkii websaytka ku daabacayay warqaddii: bal haddii beesha ama dadkaas ay leeyihiin Soomaaliyeed, intaanoo dhaktar ah maxaa looga waayey dhakhaatiir badan isbitaalada magaalada Muqdisho? haddana haddii ay leeyihiin nabadoono intaan la eg oo hal warqad ku soo direen hambalyo, maxaa loo waayey xal oo ay nabad uga sameyn waayey magaalada Muqdisho? waxaa kaloo kusii jira 200 qofood oo iyagana dhaktar hebel iyo ugaas hebel iyo nabadoon hebel, intaas oo ugaasa maxaa ay u xalli waayeen khilaafaadka ka taagan magaalada Muqdisho? sidaas darteed sheekadii intaas ayay ahayd.